السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنه ونكسن دا وضيال كسو دا وادا تبنتينا برنامج كصوماليا اي هبين والباح ليضا وكاليات ستوس او وطان كينا ميديا قد بدو قوة وين عاوة برنامج كاينكو قادا دا قد دونو دا قيبتي اقوه ريسي عيدا كي صوماليات اي لغو توبري ارتريا ايا كسو دا قرون كا اذن عدي هادال هين بدن ايا دربدي بطلتاي darawalkii gudoomiyihii hore ee golaha shacabka mursal sheek cabdiraxmaan ayaa isku dhiibay ururka al-shabaab xog badanna bannaanka soo dhigay khilaaf ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka soomaaliya warar xasaasi ayaa laga helayaa khilaafkaas io waxa salka uu ku hayo rag hubaysan oo dhibaato ku hayey qaar ka mid a shacabka muqdishana gacanta ayaa lagu soo dhigay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena gacmo furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa nagu soo biir sabskribe dhe gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aada inagu reybto hanaga ilaabin waa habeennimo arbaca ay sii baxayso khamiis <mysa> ayaa soo gelisa taariikhduna waxay ku beegan tahay koob iyo labaatanka bisha deisembar sanadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu e e e ka hormarneyn garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa kasoo degtay diyaarad siday qaybtii ugu horreysay dhallinyarada soomaaliyeed ee tobabar loogu qaaday dalka eritreya muddo ku dhow afar sannana halkaasi ku maqnaa ciidamada cusub ee tobabarka kusoo qaatay xiryaha waddanka eritreya ayaa muddo laga sugayey dalka inay dib ugu soo laabtaan hase ahaatee dadkuwa ay ku jahwareereen ujeeddada keentay in sanado ay qaataan in tababarkooda halkaas ay kusoo idleystaan waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo u badan saraakiil askarta maanta la keenay waxaa la sheegay in tiradoodu ay dhan tahay afar boqol oo askari kuwaas oo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamo tiradooda lagu qiyaasay afar un iyo shn bqoilaa yo shn kun oo askari oo dalka eritrea lagu tababaray maalmo ka hor madaxweynaha wuxuu sheegay in bishan desembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo islamarkaana lasoodhama ilaa iyo bisha janaayo dhammaan ciidanka soomaaliyeed ee dalka eritriya tababarka ugu maqnaa bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabanayaan bisha xigta inta aysan dhammaan waa soo dhammaystirmayaan howshaas meel fiican ayay noo maraysaa wax kasta waa ay noo hagaagsan yihiin auuyihi sidoo kale xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jeri doonin madaxweyne xasan sheekh ayaa tan iyo markii la doortay laba jeer waxa uu tegay dalka eritriya iyadoo soo celinta dhallinyaradan la fahansan yahay in dowladda juhdi badan ay ku bixisay dad badan oo oh, mucaaradka shalay ka mid ahaa oo uu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa laga hayaa inay si toosa u yidhaahdeen dhallinyaradaas waxaa laga gartay dalka eritria laakiin hadda taasi waa ay soo idlaatay wararkii ugu waaweynaa ee dhalinyarada laga qoray waxaa ka mid ahayd in raxan loo haysto taasi oo dhan oton milyan oo dolarka maraykanka ah oo layidhi farmaajo iyo qadar ayaa sheegay inay bixin doonaan laakiin qadar markii farmaajo la dooran waayo waa ay ka baxday ballankaasi inkastoo aan la ogeyn dhab ahanshiyaha arintaasi inkastoo warbaahino in ay qoreen isla sheekooyinkaasi haddana dowlada soomaaliya waa ay beenisay dhowr jeer oo hore haddaba ciidankan ujeedada ugu weyn ee dalka loogu soo celiyey waxaa la sheegayaa inay tahay inay dhammaystiraan al-shabaabka inta badan ee gobolo iyo deegaano muhiima laga xoreeyey isla markaana ciidankan oo tiradooda lagu qiyaasayo shan kun ilaaiyo afar kun iyo shan ol ayaa la rajeynayaa in gobolada dalka loo kala diro isla markaana al-shabaab ay meel uga soo haraan ciidankan waxay isugu jiraan militari waxay isugu jiraan sirdoon kuwa badda iyo kuwa cerka ayaa la yihi kuwaas oo dhammaantoodba muhiimad gaara uga fadhiya dowladda federaalk soomaaliya fadeexad xoogan ayaa ka taagan siyaasada soomaaliya kadib markii darawalkii gaarka ahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursad sheekh cabdiraxmaan uu ku biiray ururka al-shabaab isaga oo sheegay in dowladda hadda jirta iyo tii ka horreysayba riddo ay tahay uuna niyadda ka necbaa weligiisa isla guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed marsal sheekh cabdiraxmaanna waa uu ka hadlay darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo dhowaan u goostay al-shabaab ayaa shaaciyey in ugaas ka tirsan beeshiisa uu u fududeeyey inuu isku dhiibo kooxda al-shabaab oo deegaanada ay ku sugan yihiin uu tago ninkan oo magaciisa lagu soo koobay xuseen ayaa waxa uu sheegay cod ay baahisay warbaahinta al-shabaabna laga maqli karay in markii uu ka sii baxayay magaalada muqdisho uu la hadlay ugaaska beeshiisa kadibna uu ku xiray horjooge ka tirsan al-shabaab habeen ayaan isaga soo tegay xaafadeyda oo subaxdii aan mooto soo raacay taleefonkeega iyo dukumentyadii waan ka soo tegay ceelasha ayaan imaaday oo uga sii gudbay afgooye yarkii mootada ayaan wacay ugaaska oo igu soo xiriiriyey qofka meesha i keenay oo sidaas ayaan ayuuisidoo kale wuxuu sheegay intii uu darawal maado, marka uguuriga, marka u ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka inuu ku noolaa cabsi maadaama aysan jirin mas-uuliyad layska saarayo amnigiisa marka laga yimaado marka uu guriga marka uu gaariga u wado mursal oo ammaanka uu adeg yahay قدومي هراء قلها الشعب كم محمد مرزل شق عبد الرحمن والله هذا اللي فيه ايضا يا حقيقي إن كان أول شقيين هي أفرت صنع اللي صار دافع إسلام كان وسنجرني صاب ترس مجا يقدم بيس حسين وكبير أورك على الشباب إن كاس دراول أيو أها وزارة دعشان لجا أيو إجا صور عي مر كان قدوميها بارلمان كان نقضي وحوي أها دراول إلى شقيا إن oo xuseen ahaa afar sano ayuu ila shaqaynayey lama hayo sabab rasmi ah oo ninkii halkaas uu u aaday laakiin waa inaan u daynaa hay-adaha amniga ayuu yidhi mursal oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in ninkan laba maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa magaalada muqdisho kadibna markii la waayey lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka ee dowladda soomaaliya si dabagal ay ugu sameeyaan warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan baxsaday ee u galay al-shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday hotel villa rays oo ku dhow xarunta madaxtooyada iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga sida ay ku warmeen ilo xasaasi ah si kastaoo ay noqotaba ilaayo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka soomaaliya oo ku aadan arrinta la xihiirta darawalka moxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo dhalisay hadalhayn culus xogaha waxay sheegayaan in ninkan uu furo u ahaa weerarkii lagu qaadayo villa rays markii baaritaano xooggan ay bilowdeenna uu cagaha wax ka dayey khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka soomaaliya kaasi oo xoga xasaasi ah laga helayo

ayaa arrintan ku kala aragtiduwnaaday taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo oo dib loo dhigo cabdulaahi maxamed cali sanbulushi oo ka mid a ixubnaha dooda ka qayb galay ee xildhibaanadaa ayaa kulanka ka sheegay inaan hadda la joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay-adaha amniga dowladda balse la joogo xilligii la saxi lahaa ama la toosin lahaa sida uu ku dooday wixi kaldan sidoo kale xildhibaanka ayaa ku teliyey in aan la siyaasadeen arrimaha amniga sidoo kale aan laga faa'iideysan culayska hadda saaran hogaanka hay-adaha ammaanka howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri karo ma aha xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaala amaanka sugitaankiisana waa wax meesha yaalla oo cid xilligan looga sheekaynayo ma jirto xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin xilli la sixi lahaa oo la toosin lahaa ayaa la joogaa u yili intaas kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe oo doodan dib u celiyey guddiga amniga ee baarlamaankana ku celiyey wuxuuna ku amray in dib ay ugu noqdaan kadibna ay go'aan iyo cidda loo yeerayo kasoo tala bixiyaan idinkana guddigii ayaad tihiin inaad kala hadd waa laga qurxoon yahay idinkoo guddigii amniga ah yidhi waxaana qurux badan in aad qaadataan go'aanka ku saabsan in isku mabda aad ka noqotaan xaaladda taagan arrintan ayaa loo arkaa in dhibaato xooggan ay ku noqon karto sugitaanka amniga guud ahaanba dalka gaar ahaan muqdisho iyadoo xildhibaanada la bilaabay in la baaro gawaaridooda isla markaana su-aalo la weydiiyo dadka ay wadaan barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlinka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aa dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxaa ka mid a barashada <muchas> xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaadda afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixay faahfaahinayntaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydi ka muuqda ciidamada dowladda soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada haatan ka socda magaalada muqdisho waxaana gacanta ay kusoo dhigeen laba nin oo hubaysan kuwaas oo dhac ka geysanayay degmada yaakshiid ee gobolka banaadir booliiska soomaaliya ayaa soo bandhigay labada nin oo ku hubaysnaa qoryaha a k forty seenka nwaxayna mo, wa wateen mootobajaaj iyadoo dhammaanba gacanta lagu dhigay iyaga iyo qalabkii ay wateen war ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in xiliga lasoo qabanayay raggan ay d u geysanayeen dad shacaba islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda sidoo kale ciidamada booliiska ayaa u mahadceliya dadka deegaanka oo ay yidhaahdeen waa dad aad u wanaagsan xalay ay ahayd markii dhallinyarada degmada kaaraan qaarkood ay gacanta ku dhigeen rag al-shabaaba oo doonayey in weerar culus ay ku qaadaan saldhiga degmada hase ahaatee ku fashilmay kadibna doonayay inay baxsadaan gudaan waa nagaynta tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo